saaxiibadana daawanayo halkan waa telefishinka SMS waxaad ku soo dhawaataan warkayaga qodobada xiisaha badan oo aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya Ra'iisul Wasaaraha xafiiska ka sii tagaya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta gudoomiyay shirkii ugu dambeeyay ee golaha wasiirada xilgaarsiinta shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo dhibaato ku qaba gaadiidka iyo bajaajka saxmada ka dhigaya wadooyinka qaar ee caasimadda Sayid Abdullah Idani madaxweynaha maamulka Puntland oo noqonaya mas'uulkii ugu horeeyay ee qudareeya magacaabista Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Saraw ku dhanka qiimaha macyiishada ganacsiga oo bilihii la soo dhaafay laga dareemayay suuqyada degmada Gureel ee gobolka Galgaduud Akhbaaraadka dibadana waxaa ka mid ah meydad tahriibiyaal oo laga soo saaray xeebaha dalka Tunisia qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaad warkayaga ku daawan doontaan Wakooyi labaatanka bisha Juun sanadka laba kun laba iyo labaatanka qodobada daawateen oo faahfaahsan ku soo dhawaada haddii aanu ku bilowno Ra'iisul Wasaaraha xafiiska ka sii tagaya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta gudoomiyay shirkii ugu dambeeyay ee golaha wasiirada isagoo la dardaarmay wasiirada uu ka sii tagayo isla markaana uu kula dardaarmay cid walba in mas-uuliyadda ay qaadatay xoog ay saarto isla markaana bulshada ay ugu adeegto sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Cali Guuleed Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda ee shaqada ka sii tagaya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta shir gudoomiyay shirkii ugu dambeeyay golaha wasiirada kaas oo dib loogu eegayay howlihii u qabsomay xukuumadda muddadii uu shaqeynayay Rooble Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xubnaha golaha wasiirada uga mahadcelisay sidii wanaagsanayd ee ula soo shaqeeyeen isagoo kula dardaarmay inay sii wadaan howlaha qaranka iyo gacansiinta Ra'iisul Wasaaraha magacaaban iyo dowladda cusub shaqadii la soo qabtay waxa ay mid aad u adag oo aad u dhib badan xaqiiqdii aadna ka warhaysaan in la hirgeliyo doorasho aysan heshiis ka ahayn dhinacyada ku shaqada lahaa isla markaana aan waqti badan la gelin sidii ay u dhici lahayd ma ahayn howl fudud laakiin waxa Alla subxaanahu wa tacaala uga mahadcelinayaa haddii ay guul noogu soo dhammaatay intii lagu jiray shaqadii adkeed ee la soo galay waxaa hubaal ah in ay jirtay kala aragti duwanaan la xiriirtay shaqooyinkii socday haba ugu badnaadaan arrimihii doorashada oo ahaa kuwa qofba nan ka eegayay laakiin waxaan hubaa in dhammaanteen aan doonaynay in ay wax hagaagaan sidaa darteed waxaan rajaynayaa in laabta la isu furo oo la iscafiyo dhammaanteen xubno badan oo golaha wasiirada ka mid ah ayaa xildhibaano soo noqday sidoo kale waxaan rajaynayaa in qaar badan oo idin ka mid ah ay ka mid noqon doonaan golaha wasiirada soo socda haddii Alla subxaanahu wa tacaala idmo dhammaantiin waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsaneed ee soomaalinimada ah ee walaalnimada ahayd oo aad iila shaqayseen anigoo idiin rajaynaya mustaqbal wanaagsan iyo guul dheeri ah ballanteenu waa in qof walba oo naga mid ah uu dalka ugu shaqeeyo intii karaankiisa Maxamed Xuseen Rooble Ra'iisul Wasaaraha xilka ka sii degaya ee Soomaaliya ayaa dhowaan xafiiska banayn doona waxaana la filayaa in si toos ah uu xilka ula wareego Ra'iisul Wasaaraha cusub ee la magacaabay Xamse Cabdi Barre marka maalinta Arbacaha la horgeeyo xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya markana shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhibaato xoogan ku qabaan gaadiidka iyo sidoo kale bajaajta oo saxmad ka dhigtay wadooyinka magaalada taas oo inta badan ka daahisa ama ka habsaamisa shaqooyinka iyo sidoo kale waxbarashada sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiqaali Bashiir Xuseen wadooyinka magaalada Muqdisho waa kuwa inta badan ciriiri ama jaam ah oo lagu qabo dhibaatooyin kala duwan wadooyinka uu ciriirigu ka jira waxaa ka mid ah isgoysyada Soobe Taleex, kilomitir 4, Debka, wadada wadnaha iyo kuwa kale oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Dadka dhibaatooyinka ku qaba waxaa ka mid ah ardayda dugsiyada iyo kuwa jaamacadaha oo mararka qaarkood ciriiri aawgiis uga hara xiisadahooda. Qaar ka mid ah ardayda oo ka hadlay jaamka wadooyinka ayaa muujiyay walaacooda ku aadan marista jidadka uu ciriirigu ka jiro, waxaana ay soo jeediyeen in la helo sharci kale haga gaadiidka. Si mashquulka uu magaalada ugu yaraado magacaygu waa Mareem Axmed Faarax wadooyinka ciriiriga ka jira waxa waaye inay wadooyinka xiran yihiin jaam yihiin mararka qaar askar joogto
anoo kala markaa ardaynahay subaxda alisay soo baxno meelaha naga celiyo ama meelaha qaar oo hadda oo kale ku galeena ismood soo gali kirin oo naga celiyo ariri wadooyinka saaid waaye meelaha qaar mobil islaba maraba waxaa laga yaabaa laba saacadood saddex saacadood inay hal meel kugu xirnaato oo adoo qof xanuunsan wada ama adi xanuunsan ama meelaha qaar dhagax yaalaan oo xaafado ay go-doon ku jiraan aada mari karin waa laga maarmi karaa haddii wadooyinka la ballaariyo oo taraafik la sameeyo oo dhagaxyada xaafadaha ku xiran laga wareejiyo waa la mari karaa isla xaafadaha qaar oo laamiga saaran oo waxaa jira qof hadduu ku xanuunsado meel dheer laga soo wareejinayo haddaa arday soomaaliyeednahayd ana waddanka anagoo joogno waxaa laga yaabaa mararka qaar ina adoo ardaya maanta soo daahday oo laga yaaba saakina xaafadda cayoon ka soo baxday haddana inay waddadii mashquul noqoto oo waddadii lagu celiyo ama iskiri oo taagan yahay oo kale ama ay waddadii jaamtaaba oo gaariyaasha ay ka buuxaan marka dhibaatooyin badanaa ka jira waddada saameyntan wu yeelata waxaa ka mid ah inaan itixaamadii ka daahno anaga ardayaan nahay maanta itixaana gelownaa laga yaabay ardada intan ugu badan inay itixaan ka daahaan qaarna ay dhacdoba inay soo daahaan xilligii iyo xiisadii la gelaya ka bacdi inay imaadaan saameyntan wu yeelataas waa wallaahi magaalada guud iyo waa iska jiraa iyo ciriirigaas waxaa kaloo jiro macquul ah in arday adoo ah haddana soo saaka soo quracan xiise soo aaday haddana aan xilligii xiisadi lagu talagalay aada imaanin oo xilli ka dambeeya imaato magaalka haddii la dhahana uu ka jiraa oo jaam oo kale in baabuurtii oo kale meesha ka buuxaan oo kale in wadooyinka qaar ay meelee haa waa laga hadii taraafik loo sameeyo oo meel kasta askari ama dad taraafika oo wixii kale habeena loo sameeyo waxay ilaa tahay in laga maarmi lahay taas magay waa cali ibraahim maxamed waxaan qayb ka ahay ardayda u fadhiistay iskoolka ama imtixaanka sanadkan 2021 iyo 2022 jaam wuu jiraa wadooyinka waad aragteen badanaa ardaydii waxaa sabab u noqon kartaa inay xiisadii kasoo daahaan oo waqtigii loogu talagalay aysan iman marka taasna jaamka waxaan leenahay in loo fudeeyo intuu uu imtixaanku socdo insha allah hal maalina noo hartay biritwal ah marka waxaan rajeynaa insha allah in ilaahay noo fudeeyo oo wadooyinkana ay dadka ay noo dulqaataan cabdifitaax cusmaan waa mid ka mid ah darawallada inta badan isaga kala goosha wadooyinka uu jaamka ka jiro ee muqdisho waxaana uu ka hadlayaa dhibaatooyinka ka jira waddada iyo saameynta ay bulshadu ku leedahay wadooyinka qaarkood waxaa waaye way iska burbursayeen waxaa waaye wadooyin lagu socdo lama haysto midda kaleto jirtana waxaa waaye magaalada maaragtay baabuurta ogeyn anytime xilliya xilli walba ay rabaan ay iska socdaan xilli ma lahan magaaladana jaam ay ka dhigaan si waxaa ugu daran waqtiyada kale caraawga camal duuradii camal ilaa iyo galabtii meelaas camal ay isku soo aadiyaanba sababo badan ayaa loo tiriyaa ciriiriga ka jira wadooyinka muqdisho oo ay ka mid tahay tirada gaadiidka iyo bajaajta oo magaalada ku soo badatay iyo khibrad yarida haysata wadayaasha qaar ee gaadiidka noocyadiisa kala duwan qadar cali kayre oo ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka banaadir ayaa qaba in ciriiriga wadooyinka ku timid shuruucdii looga baahnaa taliska nabadgelyada wadooyinka oo ah mid aad u hooseysa qalab kale haga gaadiidka oo aanu jirin iyo wadooyinka qaar oo dhagaxaan ku xiran taana ay keentay inuu ciriiriga ama jaamka ku bato magaalada muqdisho taraafikadii macnaha kale hagasay baabuurta oo iyagu shaqadooda sidii loogu talagalay aanu gudanayn iyo wadooyinkii oo yaraaday iyo gaadiidkii oo ka tira batay iyo meelaha qaarkood oo baabuurada xamuulka wada loogu talagalay waqti gaara in la siiyo aan la siinay isdhex socdaan markaa kun baabuur baa maraya markaas 200 oo xamuuloodo dekeda ka soo galanaya maraya meesha waaba baabuur wadoote adigaagii baa mataa lugeyntii lafteedii oo khatar ku gelaysaa mee alla meel mara ma jirto marka dowladdan waxaan u sheegaynaa inay wadooyinka kambeynkooga waxyaabaha ku galan waxaa ka mid ahaa inay wadooyinka la furi doono dhagaxii wax laga qaadi doono dhag wuxuun waxa miceliyaan leenahay ummadda shacabkaha loo furo wadooyinka taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada bashiir abshir geedi oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay socdaan qorshayaal wax looga qabanayo ciriiriga ka jira wadooyinka islamarkaana dowladda federaalka ku howlan tahay soo celinta nidaamka kala hagaya gaadiidka ee taraafika in wax laga bedelo waxna laga qabto isu socodka gaadiidka hagaajinta jididka bilicda iyo soo celinta samaab farihii ama taraafik laydkii kala hagayay gaadiidka gobolka tabeelooyinkii iyo dhammaan
sharciyadii lagu shaqeyn lahaa oo dib in loo dhaqan geliyo lana xoojiyo aanu ka shaqeyn doono haddii la yiraahdo wacyigelin ballaaran oo taabanaysa dhammaan cid kasta ee isticmaasha gaadiidka gobolkan ka howlgala ayaduna qayb ay ka noqonaysaa. Cabdiqani Bashiir, SMS Somali TV, Muqdisho. Kulan ay maanta yeesheen madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddidii isu xilqaantay xallinta khilaafaadka doorashada ayaa isku afkartay in qorsheynta hawsha xallinta khilaafaadka loo daayo golaha guurtida. Qoraal ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliland kadib kulankii labada dhinac ayaa lagu sheegay in shirku ku soo dhammaaday jawi wanaagsan, isla markaana lagu heshiiyey in hawsha loo daayo golaha guurtida maadaama ay iyagu leeyihiin sharciyada dhexdhexaadinta khilaafaadka. Madaxtooyadu may faahfaahin haddii hawsha oo dhan golaha guurtida loo daynayo oo ergada isxilqaantay ay faraha kala baxayaan iyo in ay door ku yeelan doonaan arrimaha dhexdhexaadinta khilaafaadka. Inkasta oo golaha guurtida lagu yaqaanay in ay gacan ka geystaan xallinta khilaafaadyada, haddana doorkan kalsooni buuxda kamay haysan xisbiyada mucaaradka, maadaama oo ay mucaaradku ay kalsoonida siiyeen keliya guurtida madaxweynaha la kulantay oo ka kooban 20 xubnood, kuwaasi oo isu xilqaamay dhexdhexaadinta khilaafaadka. Khadar Maxamed Xaashi, SMS TV, magaalada Hargeysa. Markana Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horeeyay ee qudareeya in ra'iisul wasaare dalkan uu ka noqdo. Cumar Cali Kaarteeye ayaa dhamaystiraya. Saciidani oo ahaa musharrixii saddexaad ee ugu codka badnaa doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu noqonayo mas-uulkii ugu horeeyay ee qudareeya tallaabadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra'iisul wasaarihiisa ugu xushay Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda Jubbaland. Saciidani oo dhowaan ku laabtay Puntland ayaa khasaare kala kulmay doorashadii Soomaaliya ee uu halganka adag u galay ku guuleysigeeda. Damiciisa ayaa ahaa inuu hoggaanka filla Soomaaliya hanto, laakiin ma ayna u suura gelin, waxaana safarkaasi uu gunaanad u noqday dagaal siyaasadeed qaatay muddo 2 ah oo uu la galay madaxweynihii xukunka ka dega ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Asaga oo markiisii ugu horreysay si faahfaahsan kaga hadlayo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ayuu shaaca ka qaaday in wax wada tashi ah aan maynin magacaabista ra'iisul wasaaraha, waxa uuna walaac ka muujiyey arrinkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu cabasho ka muujinayo sida uu u dhaqmay markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ra'iisul wasaaraha asagoo hadalkan ka sheegay kulan uu la yeeshay xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Haddaba Saciidani oo si weyn u mucaaraday dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ma waxa uu si lamida u mucaaraday doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo la rumaysan yahay inay bahwadaa ku ahaayeen siyaasaddii lagula dagaalay madaxweynihii 9-aad ee Soomaaliya? Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa halka ay ku biyashuban doonto saaxiibtinimadii gaarka ahayd ee ka dhexaysay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, madaxweynaha maamulka Puntland oo ku qanacsan magacaabista ra'iisul wasaaraha tala fiicanna laga siiyey, iyo Saciidani oo aan lagala tashan sidoo kalena u muuqday inuusan ku qanacsanayn magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee uu dhowaan magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana aan weli la horgeyn baarlamaanka Soomaaliya si uu ansixiyaan. Markaartay telefishinka SMS Muqdisho. Saraac u kac xoogan oo dhanka qiimaha maciishada ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Gurcaal ee gobolka Galgaduud, halkaas oo bulshada ku nool ay sheegayaan in ay ku adag tahay bararka qaar inay wax iibsadaan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Faarax. Waxaa markii aad noogu liitay maalmahan ganacsiga waxaa ku socday hoos u dhac oo saa'ida, dhanka kalena haddana waxaa jirtay in sare oo kac islaasay haddana uu sameynayo iyadoo waddanka ay ka jirta abaar baahsanaya magaalada Gurcaal ee gobolka Galgaduud. Waxaa sare u kaca ganacsiga kala duwan kaasoo ay ku nool yihiin bulshada magaaladaas. Sare u kaca ganacsiga ayaa saameyn ku yeelatay dadkii isdhaafsada kala iibsiga maciishada ee qaybta ka ah nolosha bulshada. $4 haddana saaka $20 ku dagsanay. Marka shaygu markii uu kordho haddana lacagtiisa ayaan kordhinaa anaga. Waxa waay marka macaashada korortay, markii ay korortana wixii kordha sida baalkan kale anaga hadda batiiqa u naqaan, laakiin magaciisa saxda qajaar la yiraahdaa. Haa, waxa oo soo kul bilaawday adigu ilaa 5 camal ay soo bilaabatay, qudaartu soo korortay, lacagteeda soo korortay. Alxamdulillah, markay soo korortay anagana lacagta dadka naga gadaan kusii kordhinaa. Iyagu waxay ku qanacsan yihiin qudaartu meeshay ka imaan jirtay bixitaankeeda inuu yaraaday oo roob yaradu ay keento, qofka dadku wax naga iibsana way ogyihiin, anaguna way ognahay. Wax anaga aan ku kordhinna maana waa wax xag Alla ka kordhay waaye.
sababta sare u kaca maciishada ay bulshadu ku tilmaameen abaaraha ka jira gobolka oo bilihii la soo dhaafay si xoogaystay taasoo dad badan xoolahoodii galaafatay maadaama ganacsiga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud uu ku tiirsan yahay dadka xoolo dhaqatada waxaana yaraatay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee xoolo dhaqatada way ugu dambeysay sida dareemaysan magaaladaanu horumarkeedu wuxuu ku xiran yahay xoolaha nool ayuu ku xiran yahay maadaama ay isa beer lahayn maadaama aysan maratay lahayn maxaa la habado ku heeran iyo wiyaal iyo salaan waxay ganacsiga ku xiran yihiin xoolaha nool sanad ugu dambeeyayna waxa aad u liidanay oo macnaha aan sidii maratay ku haboonad aanan u helinin roobki sadaraad waxa dhacay in abaaro isku xigay iyo roblaan isku xigtay dhacday markasto baadiyuhu xaaladiisu ay xumaatana magaalada xaaladeeda iyo ganacsigu aad u xumaanayaan waxa markii aad noogu liitay maalmahan ganacsiga waxa ku socday hoos u dhac oo saaida dhanka kalena hadana waxa jirtay in sara oo ka isla asay hadana uu sameynayo ganacsiga hal sano koor ama laba sano koor shaygu qiimihii uu joogay waxa laga yaabaa 100% 10 lacag ka badan inay ku korortay maanta hadii adeega dalbatid adeegaadi markuu ku yimaado maalin ka bacda ama laba maalin ka bacda hadda adeeg dalbatid waxa laga yaabaa qiimihii qiimo ka badan inuu kugu imaado Gurceel waxay ku tilmaamantahay inay tahay xarunta ganacsiga Galmudug hadaba bulshada ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa siyaabo kala duwan uga falcelshay arrintaasi magaalada Gurceel runtii waa lagu tilmaamaa inay tahay magaalada ganacsiga ee gobolka inay tahay way u qalantaa marka si loo fiirsho marka kuwa ayada la midka loo fiirsho way u qalantaa laakiin magaalooyin waaweyn oo waxaa jira deegaan soo kubarbiga karin oo shaatiga is gasho karin laakiin magaalooyinka la midka ayada marka loo fiirsho ku teedan magacaas waa la dhigi karaa way u qalantaa sadraad dadkii markaad macaamilaysiin waa meesh xoog maada gool ay tahay waxa laga yaabaa inay dareemaan xanuun badan iyo dhibaato badan markii qiimaha shalay ashayn ka siisay qiimo ka bedelay maanta ka siisid waxaad u sheegtay waxa ku leeyahay saasurta kul ku tahay dadka qaar ma aamini karaan qiimuhu inuu maareeyay xagga ka badanayo anakan waxaan ku qasbanahay markasta qiimuhu dhinacaas oo ka kordho ina anakan waxaan ku darno maxay ila anakan waxaan raadinaynaa marka dhibaato waxa jirta runtii badeecadii oo qaali noqotay iyo xoolihii deegaanka oo maaratay abaaro iyo wax ku soo laabteen labadaas problem oo isbiirsaday deegaanka ka jira taas ayaana waxay keentay runtii maaratay in ganacsigii gadashadiisa iyo soo laabashadiisa dadkii gadalahay ay aad u yaraato isla markaasna asagayn oo aad u kororo qaar ka mid ah bulshada ganacsatada ayaa sheegay in sare u kaca maciishada ay sababtay shaham la'aan soo kala dhex gashay ayaga iyo dadkii wax laga iibinayay dadkiina macnaha waxa laga doodmay dhaadheysiin karo oo sidii hore ayagana ku rabaan anigiina waa nagu qaaliyay marka hoogaa sare u kaca dareemayna sida kalena macnaha waa iska adiga nolol maalmeed iska caadi maasha Allah waa dareemi kartaa sheegi mar haddii laga soo tago oo gaari la soo saaro oo hamaali waxa ka soo cuno halka warkaas aad kala socotaana waa telefishinka SMS Somali TV markaana akhbaaraadka caalamka meedad ayaa lagu soo waramayaa in laga helay xeebaha dalka Tunisia kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen tahriibayaal ciidamada ilaalada xeebaha Tunisia ayaa sheegay in ay soo saareen meedad 4 qof oo tahriibayaal ah kadib markii doonidii ay la socdeen ay kula degtay xeebta magaalada ee Safah bishii la soo dhaafay dad badan oo tahriibayaal ah ayaa ku waxyeeloobay badda iyagoo isku dayay in Yurub ay ka gaaraan ama ay ku gaaraan dooni yar oo ka timid dalalka Tunisia iyo sidoo kale Libya qaar badan ayaa ka cararay colaadaha iyo sidoo kale faqriga ka jira wadamada geeska Afrika iyagoo macayn biday ku noolaanshaha dalalka Yurub oo dhibaatooyin ay kala kulmi karaan inta ay sii socdaan iyo markay gaaraan intaba guud ahaan warkaad kala socoteen telefishinka SMS Somali TV inta ayuu nooga koobayay